ayaa lagu soo waramayaa inay hoos u dhaceen kadib markii ay yaraadeen dagaaladii magaaladaasi ka dhici jiray. Iyadoo magaalada Muqdisho iyo meelo ka mid a koonfurta Soomaaliya ba xaaladooda amni ay ka soo raynayso marka la barbar dhigo sidii ay ahaan jirtay sannada ka hor. Dhakhaatiirta ku yaalla magaalada Muqdisho waxay sheegayaan in badi dadka ay qaabilaan ee bukaanada laga daaweynayo xanuunno caadiya. Wariyaha V O eda Ruba Gogamani ayaa dhowaanta booqatay magaalada Muqdisho. Warbixintan ayaanay ka soo dirtay waa kan Mascade. Muddo ka badan 20 sannadood cisbitaalka Madiina waxa uu daweynayay dhibanayaasha dagaalka. Cisbitaalka oo leh waaxda gurmadka degdega ee ugu weyn magaalada ayaa waxa uu ahaa meesha loo soo diro dhaawacyada khatarta iyo dhaawacyada qalliinka u baahan ee laga keeno koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya, iyadoo mararka qaar markiiba la keeno 300 oo bukaana. Hase yeeshee, nabadda cusub ee ka dhalatay magaalada Muqdisho, taasoo timid markii ciidamada Midowga Afrika ay kooxda Al-Shabaab ka riixeen magaalada, bukaankii cisbitaalka Madiina iman jiray ayaa isbeddelay. Dr Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in tirada dadka xanuunsanaya ee cisbitaalka imaanaya ay hoos u dhacday. Madiina waxay ku aragti tahay sidii heerkulbeeg waa heerkulka lagu cabbiro amniga magaalada. Qof alla qofkii ku soo dhaawacma xabad, duqayn, bambagacmeed ama miinada dhulka lagu aaso waxaa sida caadiga ah la keenaa isbitaalkan Madiino si loogu daweeyo oo uu dawooyin ugu qaato. Agaasimaha cisbitaalka Dr Maxamed Yuusuf ayaa sheegay in dadka dagaalka ku soo dhaawacmay ay buuxin jireen 95% sariiraha cisbitaalka, haddase tiradii hoos ayay u dhacday 70% ilaa 80%. Hase yeeshee, amni daradii weli way jirtaa, waana la maqlaa dhawaqa xabadda. Waa arrin aan caadi ahayn, laakiin waa in la xasuustaa inaan weli Muqdisho joogno. Bukaan aad u badan ayaa xilliyadan dambe cisbitaalka u yimaada qalliinno ay hore u soo qorsheeyeen oo aan xaalad degdeg ah ku iman, iyo weliba daweynta cudurka kansarka iyo herniyada. Qaybta dhalinka Shukriye Macallow ayaa umulaysa ilmihii 7-aad. Meel fog ayaan ku noolahay, mana filaynin inaan cisbitaalka soo gaari karo. Ilmaha yar ayaa khatar galay, markaas ayaa la ii kaxeeyey cisbitaalka si qalliin laygu sameeyo. Dr Nimaa Cabdi Xasan oo ah dhakhtarka qaybta dhallinka ayaa ka hadashay in safarka Shukriye Macallow oo ka timaada meel 30 km u jirta cisbitaalka aanu beriyii hore suuragal ahayn. Hadda ka hor waxaa jiray baro kontrol. Dadku aad bay uga cabsan jireen inay yimaadaan cisbitaalka. Haddase xaaladii ammaanku way soo wanaagsanaatay, markaa in dadku cisbitaalka u yimaadaan sidii hore aad bay uga fiican tahay. Inkasta oo nabadda soo korortay sahashay helista adeega caafimaadka, haddana Dr Nimca waxay weli la kulantaa caqabado kale. Ma haysano qolka xaaladda degdega ah lagula tacaalo oo si wanaagsan u qalabaysan. Waa waxa naga dhiman, taas ayaana hadda aad loogu baahan yahay. Xasiloonida oo Soomaaliya ku soo noqonaysa ayaa baahida daryeelka caafimaadkuna isbeddelaysa. Faldembiyeedyada ka dhaca internetka ayaa lagu qiyaasaa inay maalin kasta saameyn ku yeeshaan dad ka badan 1 milyan oo qof.